أسيقا خود بيار لو جيدين أيا وأن سحين أي ناحي اللبا لذا طوبانك قفوت قارين طوبانك قفوت وأن أغا هاي لسو الدرس دي بيش واحد لين هاي تبارت حفا دي سنة لأي هاي يا هلا تريو هلا تريو هلا سو تريو toban helbaan ma dhama helbaanada fowdada weeda toban ma dhama banaanka la geeyo een waxaan rabnaa wax yar askarta wax yar askarta toban helbaan ma dhama fowdada ma ogolaanayo banaanka la dhista helbaanada sharafta leh ila helbaanada sharafta leh waxaad u hoggaansamaysiin waxaad u hoggaansamaysiin heer hoosaadka iyo dastuurka dalka aad u hoggaansamaysiin qodobka toddobaad waxaad u hoggaansamaysiin heer hoosaadka iyo dastuurka dalka aad u hoggaansamaysiin haddaba helba habdhowraha aawe habdhowre dadka anshaxa ku dheelahayo nidaamka waa u sheeg mowshankaas sharci ma aha lama akhrinaayo waxba kama jiraan آوي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أدوك يا حلبة أنا شرفت له يا مرتدى شرف مرت مرت شرفت قلها وزير ذا يا وزارها مع وزارها يا قلها وزير ذا مع عون لما أنتي مر كرد السلام تهين سد أدوك تهين ما أنت وحنا هريالا xukuumadda magacaaban iyo barnaamijkeedan horyaala waxaad ogtihiin baarlamaanka mase golaha shacabka sharci kastoo la keeno marki laga reebo sharci kastoo la keeno baarlamaanka mase golaha shacabka waxay awood u leeyihiin inay wax ku darsadaan wax ka dhimaan laakiin markii laga reebo barnaamijka xukuumadda magacaaban keensato هذا اللي ما كمجرو انت ان دحقلين هرت وحان ربا اجنتها ان ان انسحينو مركو ريدنكو ما حدسن رالي هذا قدونك وحو حقول ها فريستا فريستا هرت فريستا هرت فريستا فريستا horta warkayga dhegaysta oo fadhiista helbaanada sharafta leh helbaanada sharafta leh waxaad u hoggaansamaysiin waxaad u hoggaansamaysiin heer hoosaadka iyo dastuurka dalka aad u hoggaansamaysiin qodobka toddobaad waxaad u hoggaansamaysiin heer hoosaadka iyo dastuurka dalka aad u hoggaansamaysiin haddaba helba habdhowraha aawe habdhowre dadka anshaxa ku dheelahayo nidaamka waa u sheeg mowshankaas sharci ma aha lama akhrinaayo waxba kama jiraan toban helbaan ma dhama helbaanada fowdada weeda toban ma dhama banaanka la geeyo waxaan rabnaa wax yar askarta wax yar askarta toban helbaan ma dhama fowdada ma ogolaanayo banaanka la geeyo oo fowdada qaybka idinkoo maasan
idinkoo mahadsan. Waxaad samaynaysaan labanada sharafta leh, maadaama aan rabay inuu ra'iisul wasaaraha barnaamij ka akhriyo, maadaama aad haysataan oo dhammaantiin aad akhriysateen, inaan odayna ma ogoshihin. labanada sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. labanada shanta qof oo walaalaha ee waxaan leeyahay fadhiista, inta ogol in xukuumadda la ansixiyo gacanta ha taagin. hala tariyo. inta diidan gacanta ha taagin. inta ka aamustay gacanta ha taagin. soo tariya, iisoo gudbiya. labanada sharafta, natiijada aan ku dhawaaqayna ha la dhegaysto. koorumku waa 200, waxaad ogtihiin 237. waxaa diiday 7. waxaa ka aamusay 1. waxaa ogolaaday 229. waana ansax xukuumad. gudoomiyaha maxkamadda sare waxaan ka codsanaynaa inuu dhaariyo xukuumadda. aad aad u mahadsantahay gudoomiye. soo diyaar ma wadatiin dhammaantiin? bismillaahi raxmaani raxiim. alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina maxamed wacalaa alihi wasaxbihi wasalam. dada asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. shirgudoonka golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda, dhammaan xubnaha golaha shacabka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. anigoo u gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee ujeeyay qodobka 104 ee dastuurka ku meelgaarka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya, waxaan u dhaarin doonaa xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya hadda la ansixiyey sida uu qabo qodobka 4 ee dastuurka. wasiiradu ha saaraan kitaabka gacanta midig, kadibna hay-adaba yidhaahdaan dhaartaan akhriyi doono insha allah. waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay inaan xilkayga u gudanaayo si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diinta ku jirto dhowrayana dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. wabillaahi tawfiiq. Allah xilka haydin fududeeyo. ra-iisul wasaare, kalam u jeedihi labanada sharafta leh. hala aamuso, fadlan hala fariisto, hal kelmadaa dhiman. gudoomiyaha idil hadlaya hala fariisto, qofna uu bixin xildhibaanada hala fariisto.
فضلاً فضلاً دورة قدومي قدومك وفديا قدومين وفديا رزولزارين وفديا مرك فريستا فضلاً قفر ببوس كيسا فريستو إذا كورالي هذا الكلام يريه لما دقيقة حتى هذا الكلام يريه إلا بعنا الشرف تلفريستا إلا بعنا الشرف تلفريستا رئيس وزارها كلمات جيدين هي كبعض الشركة الوحيدين دولنا حل فريستو أنت أسيرتا دين كورهاليا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين بدونك قولها شعبك حل بعنا الشرفت له نمان انت كسو قيب قشي وعليه السلام يا سلام تسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحاربا إن أن هل كان مهد بلاران وسو جيديو قدونك يا حلبانا شرفت له وقدتي واجبات دستوريا وقرن وحا شرف وين هنتي يا إن أن ما أنت يدين سو قدبيو magacyada iyo muqaalka xukuumadda cusub ee dan qaran waxa ilaahay mahadiisa oo aad ugu faraxsanahay sida aqlabiyada leh ee aad ku ansixiseen ayadii iyo barnaamijkeeda ee ay fulin doonto hadii ilaahay ilaahdo waxaan mar labaad ballan qaadayaa in aan ka shaqeyn doono sidii aan ugu gurman lahayn dadkeena ee abaaruhu la daalaa dhacaya sidii aan amniga wax uga qaban lahayn iyo sidii aan ku fulin lahayn programkaas ballaaran ee idin hor yaalla innaga oo wada soconna wada shaqeynna is-aaminsan isla xisaabtamayna si dastuurka waafaqsan ayaynu uga gudbi karnaa dhammaan caqabadaha aynu hortaagan oo dhan waxaan rabaa mar kale inaan idin mahadceliyo sida ballaaran eed runtii aad ansixinta noo siiseen waxaana ballan qaadaynaa wada shaqeyn wacan iyo inaan ogolaano inaad nala xisaabtantaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anaguna maaragtay dardaarteena iyo waxaan noo harsan keliya maaragtay inaan gunaadino shirkaan noo harsan ra-iisaaraha iyo waa fasaxan yihiin maaragtay xukuumaddiisa